shirkan oo 3 bilood ba mar la qabto ayaa looga hadlayay dardargelinta dib u dhiska dalka iyadoona lagu qabtay magaalada Muqdisho waxa shirku doominayay ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre iyadoona ay ka soo qayb galeen wasaaradaha dawladda iyo xubnaha dawladaha taageersan waxqabadka xukuumadda ra'iisul wasaaraha Khayre ayaa xubnaha ka soo qayb galay shirkan ku booriyay in ay xoojiyaan dadaalkooda ku aadan dib u dhiska dalka si ay u dareemaan bulshada in waxqabadkoodu yahay mid saxan wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Cabdi Aadan Hoose oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxaya ahamiyadda shirkan uu leeyahay kan wuxuu ku saabsanaa waxa horta la yiraahdaa infrastructure pillar waa dib u dhiska kooxo badan oo dawladda iyo ajnabiga maaragtay aan saaxiibada nahay iyo ka tirsan ba maaragtay iyo maamul goboleedyada ayaa wada joogay waxana looga haajoonayay horta 3 biloodba mar buu dhacaa waxba la iska weydiiyaa wixii hore u dhacay lagu heshiiyay ba maaragtay dib loo eega wixii ka qabsomay waxaan ka qabsomin marka waa dib u dhiska wadanka waxa la rabaa sidaad ogtahayba hal meel baa la rabaa in wixii laga hago qaanada badan inay jiraan waa okay laakiin waxa la rabaa in jaranjarta hal meel un loo soo fulo oo wixii aysan noqon qof walba wuxuu doonayo inuu iska sameeyo aysan noqon marka 3 biloodba marba sidan loo shiraa kan waa kii 9aad oo shirkii 9aad oo dhaca weyn marka wax looga hadlayana waxa waaye waxba la go'aansadaa in la sameeyo si wada jira loo wada go'aamiyaa wasaaraddaana hoggaaminaysa 3 bilood kadibna waa la isku soo noqdaa wixii la go'aansaday 3 bilood ka hor maxaa ka shaqeeyay maxaanan ka shaqeyn wixii shaqeyn waayay sababta ay u shaqeyn waayeen ayaa la isweydiinayaa marka waa shir noocaas oo noocaas ku saabsan maxamed abdulqadir jiro sharafka mustaqbal media muqdisho